ayaa ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka waxaad idinla socodsii doonaa aniga oo Faadima Maxamedi Raaga Xasan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jeerka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan looga hadlayay arrimo muhiim ah. Ra'iisul wasaare Roble oo ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlay doorashooyinka ka socda maamulada dalka. Iyo mas-uuliyiin xilalkii ku kala wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City ee u diyaar garowa iyaga iyo intaa ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu u dhexeeyo. Abuukar Cali Cadaawe ayaa warkan si aanba qaadaya. Waxaa la yidhahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday, meesha lagu heshiiyey maogo. Waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono. Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha musharaxiinta ah ee saacadihii la soo dhaafay qaarkood warbaahinta la wadaagay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxweynaha ay u taagan yihiin u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed iyo inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamiyleyda siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday, meesha lagu heshiiyey maogo. Waa heshiis aan nahay dalkaas, haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas. Qaruu ka sii dhacaya aniga madaxweynaha dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro. Dhammaanteena dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheena waad aragteen, taydina waa akrisin Soomaan. Cid aan taagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqaynta waa waajib weyn. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Wasiirka cadaaladda ayaa la kulmay safiirka dowladda Sweden. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta garsoorka Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxyaabaha kale ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya, maadaama dowladda Sweden ay ka mid tahay dowladaha deeqda siiya Soomaaliya. Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan ahmiyad weyn uu u leeyahay labada dowladood, kana wada hadleen arrimo dhowr ah. Dhexmaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wafdiga hogaaminaya safiirka dalka Sweden Staffan Ertala oo maarata ku saabsanaa maadaama ay Sweden iyo maarata EU-da ay yihiin maaragtay qaran bixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo iska wareysteen. Waa ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey gudahaan habka iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo bacad maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan. Dowladduna inay maaragtay ku dadaaliso ra'iisul wasaaraha wadada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey. Dabcan way nala joogeen, maaragtay ka warhayaan. Waxay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto.
sidoo kale wasiirku waxa iyo sabiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaariteeda 5 sano soo socda oo meel dhexe oo gabagaba ah qaybtii u horreysay ay marayso ay soo dhammaatay wadatashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee baaxada garsoorka. Sahrawadan warbaahinta City. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shirka 7-aadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi. Cumar Guux ayaa siyaasiyan qaaday. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedkaasi ayaa waxaa guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Maxamuud Sidaadan. Shirkan oo goobjoog ay ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha amni ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo howlgallada ka socda oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa maamulkaasi Jubbaland. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday inta uu socday xaaladda COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo doorashooyinka lagu wadanay ka dhacaan deegaanada Kismaayo iyo sidoo kale Garbahaari oo ka mid ah labada meelood ee Jubbaland loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland, kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Saleymaan Maxamed Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey qodobada dheeraadka ahaa ee shirka looga hadlay. Golaha wasiirada waxaana noo sheergareynayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna ku simaha madaxweynaha mudane Maxamuud Maxamuud Siid Aadan. Waxaa looga hadlay 4 qodob. Qodobka koowaad waxaa laga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Jubbaland iyo amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka argagixisadu beryahan ay maxaa tiraahdaa ku hayaan Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda caafimaadka arrinta coronaviruska. Coronaviruska sidaa la socotaan baa beryahanba wuxuu sameeyey maxaa tiraa dardar kulul, waxaana u dhintay dad fara badan iyadoo dadka qaarna ay qaataan maxaa tiraa tallaalkii 2 jeer tallaalku qaatay tallaal ay qaateen ayaa dad qaar ay ku dhinteen. Sidaas la aligeed in ay jirto caqabadii iyo dhibaatadii coronaviruska in lagu dadaalay in la xirto maxaa tiraada afxirka, lagu dadaalay in la isticmaalo maxaa tiraada aaladda maxaa tiraada gacanta lagu dhaqdo ama gacanta la marsado. Intaa kadib waxaa haddana maxaa tiraa la ansixiyey waxaa la ansixiyey isbeddelka miisaaniyadda 2020 waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha wasiirada iyadoo loo gudbin doono golaha maxaa tiraahdaa sharci dejinta. Inta kale waxaa laga hadlay warbixin laga dhagaystay wasaaradda beeraha oo soo gudbisay dhibaatada ka jirta dhinaca maxaa tiraa dalaga xoolaha beeraha iyo maxaa tiraahdaa waxqabadka ee loo baahan yahay in dadku ay tacbadaan beeraha. Midda saddexaad waxaa looga hadlay waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda cadaaladda. Cumar Guux, warbaahinta City. Mid ka mid ah musharixiinta mucaaradka ayaa ka hadlay doorashooyinka ka socda maamulada dalka. Saki Soomaali ayaa inoo faahfaahinayo. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah xubnaha musharixiinta ah ee u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka loo soo xulay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Daahir oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay in wadada loo maray soo xulista xildhibaanada aqalka sare ay tahay mid cadaawad ka dhex abuuri karta bulshada deegaanka, waxa uuna dhaliil u jeediyey madaxda maamulada dalka. Deegaanada hadda ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen inaysan sax ahayn sida ay wax u wadaan maamulada dalka. Doorashooyinka ama xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah, waa arrin dhibaato u keeni karo
maamul goboleedka naftooda waa arin bulshada Soomaalida aaminada ay aaminaysaa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xurri xaal inay noqdaan dhibaato u keen karo arrinkaas waxa uu ahaa waxay ahayd arin uu dhacaanay ahayn ma haysan anaga mudanayaasha hadda soo baxay waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysa amba meesha soo geli maysa waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu bixiyo mid xoolaa ha noqoto mid si kale ha noqoto laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eeda lahaanaysa waxaan rabaa dadka soomaalida meel kasta jooga inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyay runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday cadaalad darradooda looga cawday wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso oo xataa dadka qabtay maanta intooda badneed ay banaanka ka taagan yihiin maxaan ku yidhaahdaa xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen qofka soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karyaa laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo waanwaan ka qaadan maayo waa uu kugu maqan yahay daa xaqiisina waa uu raadsanayaa sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hannaanka kala adkaashada ah ismuuqelinta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada soomaalida zikriya cusmaan cabdi zeka soomaali warbaahinta city maxaad ka taqaanaa gambarka ama wambarta ee lagu sameeyey gudaha magaalada jawhar warbixin amuurtaas ku saabsan waxaasi aan baqaaday maadaarkii gambar ayay soomaali badankeed ugu yeeraan balse reer dhoobay waxay u yaqaanaan wambar waa mid qadiimi ku ah dhaqanka soomaalida waxaana fadhiisigiisa adeegsada ragga iyo dumarka inkasta oo ay haweenka u badan yihiin waxaana ku soo aroortay mahmahdii ahayd gambar gaaban ayaan kuugu fadhiyaa waxaa laga sameeyaa haragga yacnii maqaarka lo'da iyo ariga sidoo kale waxaa lagu looga dhigaa geedka garaska oo aad loo qaaweeyey dabadeedna waxa uu ku soo baxaa gambar ama wambar hadba kaa taqaano marxalado kala duwan ayuu soo maraa samayntiisa rag ayaana jilbaha dhulka u dhigta si ay u sameeyaan gambarka ismaaciil axmedey waa mid ka mid ah dadka farsamayaqaanada ee qaawaya gambarada jimbaar yacnii sariirta laga sameeyo maqaarka iyo wixii la mid ah siti iyo asxaabteeda ayuu ugu waramayaa qaabka samaynta gambarada waxay ku dalbadeen kursigii waxaa la ogolaay macnaha magii adii oo meel walaay oo islamada qofad ku imaayeysa kursigiikaasoo loo isticmaalay gambarna waxwaa malhuraan waabo jika bay qofta u goleysaa waxaa jirta dad oo macnaha jabsanaa jiro oo kursi ku fadhiisan karin oo macnaha gambarkaas le macnaha loogu talagalay jeembaar waa sidii oo kale qof jabsan baalo macnaha iidna loogu talagalay qof jabsan kursi ma ku fadhiisan karto sariirna ma ku seexi karto in jeembaarta loo helo waa daruuri oo meesha ku jiro waayo gambarada looma wada sameeyo hal nooc oo keliya balse noocyo kala duwan ayaa loo diyaariyaa kuwaasi oo hadba dalabka dadka ku xiran balse mar kale ismaaciil ha inoo sharaxo guud ahaan dalka gambarahan waxay u kala baxayaan gambar xaajiyo ilaah ku madanada gambar westaani gambar oo gaagaab eh gambar yareey gambarka sii macnaha oo gambar caadi kale oo jiro oo macnaha oo talagale gambar xaajiya jirta oo talagale nuucaanan rabaa nuuc kasii foogaan rabaa waxay u kala baxayaan mitirhooda mitir kii xumaay afartan kontan ilaa lixdan waa joogooda waa laaga dhigi karaa waxaa jirta gambar ilaa kuma darnaade todobaatan ilaa kuma darnaade siddeetan sidii iyada qofta ay doonto baa loo sameeya saasay u kala baxaan uu kane guud ahaan dalka aad ayaa loogu isticmaalaa dalalka diriska sida jabuuti itoobiya iyo kenyana waa loo dhoofiyaa mahad
موسى مهدي مهد أركي ورباهنت السيتي مقالة الجوهر وسارة دقائق بدلن أيا كلن كفور تدقم هذا بدان داعد أيا نوان بقاضيو كلن لوغا هدلي لالنت دقائق أيا لوقفتي مقالة بران قبل كستناك دقائق هذا ما ملكا بنتلان كلن كاني أيا وحاك قيب قيبها كالدقون مسؤولين تهان دقم هذا bulshada ku dhaqan degmadaasi kadib markii maamulka Puntland oo warka soo saaray arrimaha xaalufinta deegaanka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee bulshada ayaa ka qayb galay kulanka waxayna sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta deegaanka ilaalinta deegaanka waa barnaamij ku saabsan wacyigelinta guud ama barnaamij guud ee ilaalinta deegaanka si guud wax rabnaa inaan maanta uga hadalno barnaamij ku saabsan ilaalinta deegaanka shirkan wuxuu ka dhacayaa 10 degmo ee Puntland oo waxa way qayb ka tahay degmada Baran dhamaan wuxuu ku saabsan yahay shirkaas oo ilaalinta deegaanka marka waxa la rabaa in bulshadu ay si wada jir ah uga qayb qaato waliba si gaar ah dumarka ilaalinta deegaanka mowduuca leena laga hadlaayo waa boorka halkaas ku dhigan yahay waa wasaaradda deegaanka markaan la yiraahdo waxay ka hadlaysaa iska fahmi karnaa oo deegaanka deegaanka waa ka aan ku noolahay inuu ku xeeran deegaanka inaga u baahan ilaalintiisana waa muhiim hadii aan deegaanka la ilaalin dadkuna jiri maayaan meel tahay wasaaradda deegaanku waxay noo wada wacyigelin gobol sanaag shirkan ama wacyigelintan waxaan nasiib u yeeshay intern halka fadhida marka la yiraahdo inteena halka fadhida waxaynu metelaynaa inaynu gaarsiino gobolka dhan inta inaga maqan hadda aan nasiib u yeelan inay shirkan ka qayb qaataan waxa idin saaran xil weyn oo aad u ballaaran waxaan rabaa maasajkaas inaad horta gaarsiisaan degmo Mintulo inta uu ka kooban yahay gobolku ilaa iyo baadiyaha محمود عاد أربعينتا سيتي مقالة بيدو إيه حرونتا قبل كباي وحا حللكي كوكلا وريغي وزيركي هوري وزارة ورفافينتا إيو وزيركا عصب وركاس وحا نو أنبقا دي أوكر على عداوة أوكر يدي وزيركا عصب إيه وزارة ورفافينتا دولود قبلاتك كونفور قربات سوماليا يا حللكي كلا وريغي وزيركي دوان مدحوينها دولود قبلاتك سيو حللكا كخادي ميد عصب نو مقا عابي وزارة munaasabada xilalka ay ku kala wareegayeen waxa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano iyo masuuliyiin ka socday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda urfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Saciid Cali ayaa u mahadceliyay wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay waxaana uu sheegay in xilka uu yahay qor isku dib oo runtii may la raayo saada waqti far badan maadaama magribkiin hadhawii runtii waqti far badan oo aan haysan runtii fayl hada lahaytay inuu intaha ka bandhigna runtii muqaaladii iyo walqabadkii runtii halkeysan aan roogi runtii anoo ka hadlaa dhamaan agaasimiyaalka wasaaradda iyo shaqaalaha runtii iyo wasiirka xogeenka walwiin oo ADD laankooba korniyan in qof soomi walaa aan intan ka koyn way baahaytay runtii baahiyo ADD shal gidisan oo laankooba korna runtii walaa aan ka weyn oo hadaan inta ka sheego koran way ba kuma deer runtii baahidaas iyo anoo madas aku qaadaa hal ila mar runtii qodobadan ku weynay runtii oo ku qabanaan ku qaado doon runtii wasaaradda runtii inta badan reer bayda way ba aragaa ina TV ga iyo raadiyo Koonfur Galbeed oo bayda yaani ka yaalan bisay la aragay runtii kubaaxad weynta runtii degmooyin far badan ya meel raayo sidaacada oo Koonfur Galbeed runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la ta dhinaca kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Ilyaas Cali Nuur ayaa balan qaaday in uu si aan baqaadi doono howlaha wasaaradda badan ama ila raashan isku sheekaysanay meel badanna ka sheegay markii wadaaykay sadaacad ah nadiifnimo ka jirta qalb nadiifnimo ka jirta aan iska hadalni waana meel ila raash wal badan aan ku wada hadalni taasna ka amaanay wasiirka ADD aan maasan wasiir ADD aan maasan ta kala dadaalkii juhdigaad ha qobati ma idamin qobana awlaadamin qobana Koonfur Galbeed aan qobati dawladda Koonfur Galbeed aan qobati may ba kala na jazaakallahu khayr thank you yakalana ADD aan maasan ta abukar ali adabe abukar yare warbaahinta sitay madaxweynaha Puntland ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada maxamuud cali umar maxamuud daacad ayaa noo anbaqaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland saciid abdullahi dani ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada maamulkaasi Puntland
oo looga hadlayay toddobaadkan arrimaha amniga xaaladda Covid 19 xaaladaha gobolka doorashooyinka iyo siyaasadda iyo biyaha Puntland kulanka golaha wasiirada oo uu ka qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash waxaa sidoo kale looga hadlayay ciyaaraha gobolada Puntland ka socda magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaasi dani ayaa bogaadiyay in ciyaaraha gobolada Puntland ka socda ay si weyn loo xoojiyo isdhexgalka bulshada dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka qaybgalyaasha horumarka maamulka Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa faray dhammaan mas-uuliyiinta ay quseeso iyo hay'adaha maamulkaasi in loo baahan yahay mas-uuliyad dheer inay iska saaraan xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshadaba maxamuud aad warbaahinta city intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xuraasi iyo wararka soomaalida oo idinka imaanaya studio dhexe ee city barnaamijka waxa idinla socodsiinayay raagii faadumo tan iyo kulan dambe nabadgelyo.